ukaraya ukarayo kor u qaadao kalinki ardada kulkuliya wa kadise kalaya kadiso ukaraya wa kadise kalaya kadiso ukaraya kadiswa waxbarashe garadkaaga kaasho kadiswa waxbarashe garadkaaga kaasho kulan xisaab badan oo labada dugsiba ay halkan diyaar ku yihiin alaba tartanka waxaynu ku daafurnaa oo markaba lagu bilaabaa qorituurka sida daraadeed laba wakiil oo kala matalaya labada dugsi ee Kulmis iyo Alqalam waa inay soo gaaraan masraxa oo halkan ay yimaadaan isla markaana iyaga oo bixinaya faahfaahin ku aadan iskuulka ay matalayaan halka uu ku yaalo iyo waxa ay kulankan ka rajaynayaan soo dhawaada Alqalam iyo Kulmis labadaba si wada jira u soo dhawaada masraxa ku soo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya barnaamijkan kulan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee Kadis Kulmis ayaa lagu bilaabi doonaa warranti iskuulkiiba waa Kulmis Primary Secondary School oo ku yaalla degmada Hodan gaar ahaan xaafadda Soonkii iskuulkiiba waxaa la furay 2007 hadii aan isku dayo in ka hadlo kulankan insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynayaa guul inaan ka soo hoy doono insha Allah iskuulkayga iyo dhammaan tartamayaasha la socda iskuulka Alqalam Modern Institute si kooban haddaa ka bixiyo taariikhdiisa iskuulka iskuulka waxaa la aasaasay machad ahaan sanadkii 2010 wuxuuna ku yaalaa degmada Dharkeeney gaar ahaan Suqbuucle gaar ahaan masaajidka weyn ee Unlaabe taasi waa taariikhda gooban ee iskuulkayga dhan kale haddaa usoo jeesto waxaan naqinaysaa insha Allah marba haddii tartan la sheego waxaa la rajaynayaa guul insha Allah anakina waxaa rajaynayaa guul ama santi aad uga warbixiseen kulanka ayaa inoo bilaabmaya waxaa halkan igula sugan sidaad u jeedaan guddiga dhexdhexaadinta oo qaybo kala duwan ka kooban shaqooyin kala duwanna halkan ku kala howlan Master Liban Ali Hassan wuxuu noo qaabilsan yahay dhinaca natiijada sidoo kale Ahmed Sheikh Ali Ahmed ayaa guddiga isaguna kamida Ahmed Weli Hussein Mahmud iyo aniga Cabdiweli Jaamac Barana su'aalaha ayaynu idin soo gudbin doonaa iyo jawaabaha sidoo kale Sheikh Ibrahim Abdirahman Ahmed Mahamed isaguna wuxuu kamid yahay guddiga Ahmed Abdirahman Umar ayaa ah gudoomiyaha guddiga tartanka kadis dugsiyada gobolka Banaadir Kulmis ayaa su'aasha koobaad lagu bilaabayaa u diyaar garooba dhagan ha fura su'aalaha ugu horeeya had iyo goor waa su'aalaha iska yara sahlan waxayna la xidhiidhaan dhinaca diinta islaamka dhagihiina fura su'aashu waa su'aal diinta islaamka ku qotanta waxayna u dhacaysaa sidatan sheeg qofka ay ku soo degtay aayadan soo socota darni waman qalaqtu waxiida aan mar kale idinkugu celiyo sheeg qofka ay ku soo degtay aayadan darni waman qalaqtu waxiida sheeg qofka ay ku soo degtay aayadan darni waman qalaqtu waxiida waxaan filayaa inaad fahamteen aqoontiina korodkada kaysiyo hufnaanba lagu kala baxay ukaraya ukarayo ukaraya ukarayo kor u qaadao kalintii ardada kulkuliya wa kadise kalaya kadiso ukaraya wa kadise
intaasi isaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulmis su'aasha la weydiiyay warcelinta ay ka bixisay sax iyo qalab mid ay tahay gudiga dhexdhexaadinta ayaan u bandhigayaa su'aasha la weydiiyay iskuulka Kulmis su'aasha waxay u dhacaysaa sida tan sheeg qofka ay ku soo degtay ayadan darni oo maan qalab waydiiyay jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Kulmis oo ah Waliid bin Muqira waa jawaab sax ah wahagaag aad bay u mahadsan yihiin ardaydaas su'aashii way hanteen dhibcihiina way hanteen su'aal kale oo taa la mid ah ayaa ku beegan dhinaca kale ee dugsiga Al-Qalam dhagaha fura su'aashu yana waxay u dhacaysaa sheeg qofka ay ku soo degtay aayadan walaa tusalli ala ahadin minhumata abada anigu kugu celiyo mar kale sheeg qofka ay ku soo degtay aayadan ولا تصلي على احد منهما مات ابدا ولا تصلي على احد منهما مات ابدا وحان فيليا ان فهمتين وكلسه كلسه كرايا اقنتينا كرسك كيتيو حفنا بسم الله magare waa shaqada maxmed oo tartamaysa dugsiga hoose ee Sareyaal Qalam su'aasha jawaabteeda aan isku dayo waxaan qad doontaa bismillaah al-kariim wa abdullah bin ubay bin salal hadii amarka ku celi waxaan qad doontaa bismillaah al-kariim wa abdullah bin ubay bin salal si jawaabta ay bixisay sax iyo qalad mid ay tahay dhinaca gudiga ayaan u bandhigayaa axmed wali waxa ka socday iskuulka al-qalam su'aasha la weydiiyay oo ahayd sheeg qofka ay ku soo degtay ayadan walaa tusalli calaa axadin minhum mata abada su'aasha jawaabta ay bixisay oo ah cabdullaahi bin ubay bin salool waa jawaab sax ah wahagaag waxaad moodaa kulanku inuu yahay mid aad iyo aad u xiiso badan maadaama labadii su'aalood ee ugu horreysay labada dhinacba ay si wada jira dhibcooyinkii loogu talagalay u qaadeen oo ay u haleeleen haddii aan idin xasuusiyo waqtiga jawaabidu waa 2 daqiiqo oo keliya ka faa'iidaysuguna waqti ma lahan waxaana jiraya calaamado yeeraya sacabka oo kale isaga ayaa sacab noogu filan oo sacabada kale ee taageerayaasha ka ayaan uga maarmaynaa calaamada shanqarta ee ka tarjumaysa waqtigumuna idlaadana marka uu dhaco waxaa looga baahan yahay tartamayaasha inay durbaba ay jawaabaan waa hagaag dhinaca su'aalaha kale su'aasha labaad ee barnaamijka waa su'aal la xiriirta maadada suugaanta waxayna ku beegan tahay dugsiga Kulmis dhagaha fura su'aashu waxay u dhacaysaa sida tan kuma ayaa tiriyey gabaygan ay tudacyadiisa ay ka mid yihiin nin salaada awqaada faral u adimoonaya aan ku luqeyn nin salaada awqaada farag u adimoonaya oon dagada oofinahayo ugu ka dhiibaya oo aan afurin sonka oo waa bilahaydeede adduunyadii iyo xoolaha ninka aragti dhiibaya oo inuu ohayra ka istixyoonaya oo aan baqaynimo abkiis lagu ishaaraynin aan mar kale idinkugu celiyo sheeg gabyaaga tiriyey gabaygan nin salaada awqaada faral u adimoonaya oo dagaada oofinahayo ugu ka dhiibaya oo aan afurin sonka waa bilaa ideede oo aan afurin sonku waa bilaha ideede adduunyada xoolaha ninkii aragti dhiibaya oo inuu ohoyira ka istixyoonaya oo aan baqilnimo abkiis lagu ishaaraynin waxaan filayaa inaad fahamteen si qadan aadan qaldiga raalaa kalise karaya aqoontii karaya karayo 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 kor u qaadaa kalintii artada
كولكوريا لا رحمن الرحيم اللي هو مجيء أبو ياسور عبساق محمد ونطر تمسا كل مسبرين مريع سكندر سكول هداس وأشهد ذوات سكول ده وحي نقنها سأبشر نور فارحة تربع عدلة أدبي وما سنتها يا القلم بعد مدة قبله إني ما أنت عرعري هين وأنا بقادين إن قدقة دح هذين أحمد ولي أيان أوبن لقا يا سحي قلب مدايتها أدبا ما سنتهاي عبد ولي سواشاس وأن ويديني تكسيغة كل مس وسوغان تهاي جوابتي سحظة هاي دميسن شاكين بنا عكلا أي أوي عاني ساة جوابتها كفائي ديسيقو إن بها يراتي وقت ملاها برهانتو دا لما حقيري كرو بسم الله رمضان الكريم أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما هو هاني محمد أحمد ونطرتم يسا إسكولك القلم مدرن إسكول سؤال جوابتي دا إسكول دا إن شاء الله وحين نقدم تا بإذن الله الكريم وسيد محمد عبد الله حسن صحيح قالت مدولي وقودي عيانو بندقيا سؤال شانو هاد سؤال سوغانا مركي هرانا نويديني إسكولك كولمس كفائي سيانا هو هادي إسكولك القلم وحي أولي عيسي مركي هرانا كما تري غبغان نين سلااده او قادا فرال وا ديمونايا او دغدا او فينهايو كوكبكا ديبايا او ان افرين سونكا وا بلاه ايدادي ادنيا د خولها نينكي وا اركي ديبايا او انو اوف يرا فيه تشونايا اما استحيونايا او ان بقيلنا ابكيس لغو اشارينين جوابتا اي كبخيساي غبدا كسوتاي اسكولكا القلم وا سؤال وا جواب صحه وحنا تري سيد محمد عبد الله su'aasha kale ee labaad ee ku beegan dhinaca iskuulka al-qalam waxay u dhacaysaa sida tan dhagaha fura kuma ayaa tiriyay gabaygan mando ishaan lagama tago eed haddaad faliye mando ninkaad iniqdo waa ku ogolaadaaye mando haddaad inama rari waa i aaminiye mando iday waan ku bogan waa irdhala'aane mando ninka ay waa aamusahayaye aflagaadadan ka baqi inay ogaadaan an marka la idinku celiyo yaa tiriyay gabaygan mando ishaan lagama tago hadaad aan ku celiyo mando ishaan lagama tago eed hadaad faliye mando ninkaad iniqdo waa ku ogolaadaaye mando hadaad ina marari way aaminiye mando iday waxaad ku bogan waa irdhala'aane mando ninkaad ay waad aamusahayaye uu aamusahayaye aflagaadadan ka baqi inay ogaadaan waxaan filayaa inaad fahamteen بسم الله اولا السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته مجيعي واسماعيل عبد علي اسكول كالقلم موديل انستيتيوت سؤال جاوبتي دادا اسكود وحنا قدونتا اسماعيل مري ابان اسماعيل مري لاد غوديغا يانو بندغيا سواشا لويديي اسكول كالقلم او اهيد سؤال سوغانا جوابته او كبخيي ما هين ميد صحه waxay ka dhigan tahay dhanka kale inay u weecatay warcelintana waa laga sugayaa ka faa'iidaysuguna waqti ma lahan cabdulla cismaan kana socda iskuulka kulmis primary secondary school su-aasha jawaabta haddaas ku day waxay noqonaysaa waxaa tiriyay gabaygaas abwaan xadraawe alla dugsiga kulmis jawaabta ay bixiyeen guddiga ayaan u bandhigay su-aashan oo markii hore la weydiiyey iskuulka alqalam oo uu ka jawaabi waayey ka faa'iidaysana waa aday iskuulka kulmis waxay markii hore ahayd yaa tiriyay gabaygan soo socda maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad faliye maandhow ninaad aqridi wuu ka ogolaadaaye maandhow haddaan imararo waa i aamini maandhow iday waan ku bogan waa irdhala'aane maandhow ninka aa i sow wuu aamusiye
aflagaadadan ka baqi inay ogaadaan su'aashaas dhanka jawaab ahaantu aaday ama ka faa'iideysantu aaday iskuulka alqalam marka hore ka timi oo aaday iskuulka Kulmis jawaabta ay ka bixiyeen ma ahay mid saxa jawaabta saxda ah waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaan doontaan su'aasha saddexaad ee barnaamijka waxay ku beegan tahay dugsiga Kulmis waana su'aal la xiriirta dhinaca biolojiga dhagaha fura waa kuma saynisyahankii siiyey amaba bixiyey tamar dhaliyaha unuga mitochondria magacaasi aan ku celiyo mar kale waa kuma saynisyahankii siiyey amaba bixiyey tamar dhaliyaha unuga mitochondria magacaasi mar saddexaad waxaad sheegtaa saynisyahankii siiyey tamar dhaliyaha unuga mitochondria magacaas bismillaahi raxmaani raxiim anigoo magaca cabdiraan xasan aadan ee u tartamayo iskuulka Kulmis Primary Secondary School su'aash biology su'aash jawaabteeda haddii isku dayo Roberto jawaabta uu bixiyay ardagaas waa qalad dhinaca kale haddii ay ka faa'iideysan karaan ha soo dhawaadaan بسم الله أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هذه أنا سكوت سؤال شيء سهر مرتي ترتمي عشا كل مس سؤال جوابته حين قد انتا بإذن الله الكريم وشون دالتون سؤال شو أمرك ورلا ويدي سكولك كل مس كفايد سان وعدي سكولك القلم وحاي ودع سيسة وأكون سنسيا كي سيي أما بحيي تمرنا ليها ونوكا ميتوكن درجية magaciisan la sheego hadaba jawaabtaasi ay ka bixisay gabadhaana ma aha mid sax ah waxana siyaasanka lagu magacaabaa waxa la yiraahdaa Carl Penda Carl Penda waxaan filayaa inaad meel gaar ah aad ku calaamadeysateen siyaasankaasi ee su'aashan yana waa biology tii hore kama dheera waxay ku beegan tahay dhinaca iskuulka Alqalam waa kuma saynisyahankii ku qaatay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Prize-ka ee protein sameeyaha unuga la yiraahdo ribosome aan ku celiyo mar kale waxa sheegtaa saynisyahankii abaalmarinta Nobel Prize ku qaatay protein sameeyaha unuga ribosome waxaan filayaa inaad fahamteen lagu kala baxay karayo kor u qaadaho kalintii ardada kulkuriya بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أنا جمعت أيام الخير آدم أحمد كان سعطاء القلم هذا الانستيتيوت سؤال جواب تدعان سكوتا يبحي نقوم بانتا إن شاء الله جون كريس دامر لبعد كو إلي وحاواي جون كريس أترتمي الساح سؤال شالوي دي جواب تايكا بحيسي قدقا أيانو قدنا يا جواب تا أي كبحيسي قبدا كسعتي سكولك القلم سؤال شي لويديي ما هان متسحة
dhinaca kale ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Bismillah. Awalan magacay waa Maxamed Cabdullaahi Cismaan, kana socda iskuulka Kulmis Primary Secondary School. Su'aal jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa colorless linac. Mida ay tahay guddiga su'aasha ka faa'iidaysdaanta loogu bandhigay Kulmis waxay ahayd, marka hore waa kuma seersahankii ku qaatay abaalmarinta caalamiga ee Nobel Prize-ka protiinka sameeyaha unuga ee ribosomka ama ribosome. Jawaabaha ama jawaabta iskuulkan uu ka bixiyay ka faa'iidaysiga ma aha mid saxa. Seersahanka waxaa lagu magacaabaa George Emile Blatt. Waxaan filayaa inaad meel gaara iyana ku calaamadaysan doontaan. Barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijka kadis ee dugsiyada gobolka Banaadir oo si wada jir ah ay u baahinay oo ay baahinayso goobjoog media group radio and TV, isla markaana taabagelinta abaalmarinno qaali ay ku bixinayso jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya SIU. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaynu ku dhex jirnaa. Markan waxaan jaleecayaa dhinaca iyo su'aalaha la xiriira maadada fisigiska. Waxay ku beegan tahay su'aasha dugsiga Kulmis, waxayna u dhaceysaa sida tan: raadi madarsoomaha mataataxa decay constant ee radium haddii cumri badkiisu uu yahay 1620 sano. Aan mar kale ku celiyo: raadi madarsoomaha mataataxa decay constant ee radium haddii cumri badkiisu uu yahay 1620 sano. Mar saddexaad, maadaama ay tahay su'aal la xiriirta dhinaca maadada cilmiga, aan ku celiyo: raadi madarsoomaha mataataxa ee radium haddii cimri badkiisu uu yahay amaba cimrigiisu uu yahay 1620 sano. Magacaya Asilan Xasan Aadan ah oo tartamaya Kulmis Kulmis Primary and Secondary School. Su'aasha fiisigiska jawaabta aad isku dayo waxaa waaye 1620 sano. Sax iyo guddiga ayaan u bandhigayaa, sax iyo qalad midda ay tahay. Jawaabta ardayga ka socday iskuulka Kulmis uu ka bixiyey su'aashii la weydiiyey ma ahan mid saxa. Dhinaca kale, haddii ay ka faa'iidaysan karaan. Bismillah, magacaygu waa Axmed Cusmaan Cumar, una tartamayo iskuulka Alqalam Modern School. Haddaan su'aasha jawaabta isku dayo waa 810 sano. 810 sano. Su'aashaas ka faa'iidaysanta u aaday iskuulka Alqalam oo markii hore ahayd raadi mudawarsamaha mataataxa DK constant radium haddii cumri badkiisu yahay 1620 sano. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddaba jawaabta mudawarsamaha mataataxa ee DK constant radium waa 1.36 waa lagu jibaaray maalis 11 sig. Filayaa su'aasha jawaabteeda oo ah 1.36 times 10 to the power 11 per second. Haddaan mar kale ku celiyo waa 1.36 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 11 per second oo minus ah minus 11. Su'aasha iyana la xiriirta dhinaca fiisigiska ee ku beegan iskuulka kale ee Alqalam waa mid aan ka dheereen middaa, waxayna u dhaceysaa sida tan: halkii kilogram oo radium ah waxaa ku jira 2.66 aan ku celiyo halkii kilogram ee radium ah waxaa ku jira 2.665 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 24 bu ah. Waa intee bu oo ee mataataax sikinkiiba haddii cimri barkiisu uu yahay 1.36 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 11 minus per second
aan ku celiyo mar kale markaan si fiican dhagaha u fuura saddex mar ayaan idinkugu celinayaa halkii kiilo oo hal kiilo aan ku celiyo halkii kiilo oo garaam oo radium ah waxaa ku jira labo lixdan iyo lix shan lagu dhuftay toban oo ku jibaaran afar iyo labaatan bu haddaba waa intee bu-ood ee mataatax sikinkiiba haddii cimri badkiisa uu yahay hal dhibic soddon iyo lix haddii cimri badkiisa uu yahay hal dhibic soddon iyo lix toba lagu dhuftay toban oo ku jibaaran kow iyo toban minus per second aan mar kale ku celinayo marka ugu dambeysa halkii kilogaram ee radium waxaa ku jira labo dhibic lixdan iyo lix shan oo lagu dhuftay toban oo ku jibaaran afar iyo labaatan bu waa intee bu-ood ee mataatax sikinkiiba haddii cimri badkiisa uu yahay hal dhibic soddon iyo lix lagu dhuftay toban oo ku jibaaran kow iyo toban oo minus ah per second haddii aad ka hore celin waxay noqonaysaa insha allah barsakinkii waxaa ku jirto hal dhibic shan sagaal lix lagu dhufto toban ku jibaaran labaatan iyo lix bood mar kale haddii aan ku celin waxay noqonaysaa bugaas waxaa ku jirto barsakinkiiba hal dhibic shan sagaal lix lagu dhufto toban ku jibaaran labaatan iyo lix ardayga ka socday iskuulka alqalam jawaab su-aashii uu bixiyey ama jawaabta uu bixiyey ma ahan midii saxda ahayd dhinaca kale ayay u weecanaysaa ka faa'iidaysigu sidaan idiin sheegay waqti ma lahan bismillah awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu anigoo magacaygu yaa dhinaca cabdiraxmaan u tartamaya iskuulka kulmis bilimaya secondary school haddaan jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo insha allah waxay noqonaysaa 1.95 times 10 to the power 35 su-aasha ka faa'iidaysiga ahayd jawaabta ay ka bixisay ma ahan jawaabtii saxda ahayd waxaan laga rabaa inay bixiso jawaabtan soo socota inta bu-ood ee matataxyo sekankiiba ee matataxisyo sekankiiba waa saddex dhibic lixdan iyo labo lagu dhuftay toban lagu jibaaray saddex iyo toban bu-ood sekankiiba dhinaca kale ku beegan dugsiga alqalam waa fisigiskii halkaabuu ku dhan yahay juqraafigii markaan tartanku qaybo dabacsan ayuu galay waxay ku beegan tahay oo iska leh dugsiga la yidhaahdo kulmis waxayna u dhacaysaa sida tan sheeg meelaha ugu dhow quraxda meerayaasha bahda quraxdu midaysay waa meeraha ugu dhow ayaa laydinka doonayaa mar kalaan idinkugu celinayaa sheeg meeraha ugu dhow quraxda meerayaasha bahda quraxdu ay midaysay magaca meeraha ugu dhow quraxda meerayaasha ee quraxdu ay midaysay ayaa laydinka doonayaa bismillah magacii waa cumar cisme cilmi kana socda tartamayaasha kulmis haddaan su-aasha jawaabta isku dayahay noqon insha allah mercury ardaygaasi gudiga ayaanu bandhigaya su-aasha la weydiiyey iskuulka kulmis wuxuu ahaa sheeg meeraha ugu dhow qoraxda meerayaasha bahda qoraxdu ay midayso jawaabta uu ka bixiyana waa jawaab saxa waa mercury cilmiga bulshada ka mid ah ayaa waxay ku beegan tahay dhinaca iskuulka alqalam dhagaha fura waxayna u dhacaysaa sida tan sheeg meeraha ugu fog meerayaasha bahda quraxdu ay midaysay marka laga cabirayo xagga quraxda aan ku celiyo sheeg meeraha ugu fog meerayaasha bahda quraxdu ay midaysay marka laga cabirayo xagga quraxda bismi illahi raxmaan raxiim waa cabdimajiid maxamed aadan ahna tartamo ka socda iskuulka alqalam iskuul alqalam model iskuul su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa bluetooth
وهجاك أرضيك أو ترتمى يدك سجع القلم سواشا لو بندق جوابته وكبحيي صحيح قلت مدة أي تهاي قتيع أرضيك كسعودي سكولك القلم سواشي لو بدي جوابتي إذا مو سنها ليلن إن عكلا أي هذه ساعة كفايديسي كفايديسي من وقت ملحن أي أحمد إبراهيم نور كان سوى سكولك كل مس برامر عند سكان لسكول سواشا جوابته ده سكوده هو finance كعلي finance سي إسقنا سواش سوا هرير مرتيا القلم فايدة هان أورتالا دوكسيجا كل مس قديك محيك لي سواش أمرك هرير لو يدي سكول ك القلم كفايدة سقو عادي سكول ك كل مس وعي هتشيك ما راه وفق ما رياش بعض قرحة ذي مدرسي مرك لقى سوا عبيرة حق قرحة هذا بقى جوابتي صح ذا هيد مسنها ليلين jawaabta saxda ah ee meeraha asi waxa lagu magacaabaa Dooy ama Neptune waa meeraha sideedaad ee bahda qoraxdu ay midayso Neptune sideedaad oo leeyahay Neptune waxaan filayaa inaad fahamteen sidaana aad meel gaar ah ugu calaamadeysan doontaan su'aashan ayaan markan aadeynaa oo markaasi la xiriirta dhinaca xisaabta su'aashu waxay u dhaceysaa sida tan waxayna ku beegan tahay dugsiga Kulmis saasan giftimaad u qor tiradan ka kan ee ah labo lagu daray labo xidid 3i aan markale ku celiyo saasan giftimaad u qor tiradan ka kan saasan giftimaad u qor ama ba polar form u qor tiradan ka kan ee ah labo lagu daray labo radical 3i ama ba labo lagu daray labo xidid 3i بسم الله الرحمن الرحيم انا وما عبسلان حسن آلين وترتمع اسكول كومس بريمان اسكول كومسون كاتا اسكول ديو واتور ريديكو تري آي وما سنتا هاي عرضيقا سي متلايا اسكول كا كولميس جوابتي سا قدقا يانو قدنا يا سواشا لو دي جي اسكول كا كولميس عرضيقا كسعودي جوابتا ساحد آمو سنقرن بنا عكالي هدي كفايدي سنيان كفايدي سوقو وقتي ملاحان guddiga radical point 6 degree guddiga ayaan iyo su'aasha la weydiiyay oo markii hore la weydiiyay iskuulka Kulmis faa'iideysan oo aaday iskuulka Al-Qalam su'aashu markii hore waxay ahayd taasaan giftimeed u qor tiradan ka kan 2 plus 2 radical 3i hadaba jawaabta ay bixiyeen ma ahan jawaabti saxda ahayd جواب تصحيح ذي هو 4 C's by of a 3 4 C's لحظة هو صح أما 4 C's by of a 3 وحن في ليا إن أي سودويين سواشا كلا تاكو لمانا كمفوغا يدونا وحي كبيغان تهي دنعا اسكول كا القلم وحي نودع ساسدتان ساسان ليدي اقور تردان ككن اي اه 4 6 22 5 آن مركا لكو عليو ساسان ليدي اقور اما با ريكتانجولار فوم اقور تردان ككن اي اه 4 6 laba boqol iyo labaatan iyo shan kalise koru qaada oo kalintii artada kulkuliya kalise kalaya kaliso uu kalaya wa kalise kalaya kaliso uu kalaya kaliswa wax barashe garadkaaga kaasho kaliswa wax barashe garadkaaga kaasho ogogaal u kuru karaa kalintii artada kulkuliya aasa bixiso minus low dhibic sideed minus low dhibic sideed ay
سوى قلب أحمد ولي جوابتا أي كبحيان سؤاشي أهد ساسان لايدي أقر تردان ككن إيا أفاسيس لابا بقول لباتينشن جوابتا أي كبحيان واسح وهكذا وحان انت هتدهس وحان اوقب بينا مادده كمستريقة هي سؤالها لحريرة وحين اوضع عيساسة تان سؤاشة تان اوقب بيغان دوكسيقة كل ميس اميسا قرام او صوديوم ايات دايدا ايا كل جيريك انكو عليو اميسا قرام او صوديوم ايات دايدا ايا درجين كرتا سيديتان قرام او بياء مركا هير كل كوية هاي تمن ديكري سنتيقريت هدي من المدة صوديوم ايات كو ايتا هاي بقول إيوه تفضلاتن إيه سيديد بقول كيبا أنا مركا لكو عليو إميسا قرام أو أحسود يوم آيو دايت أيا درجين كرتا سيديد تن قرام أو بياء مركا هيركون كو إيه هاي طبان ديكري سنتيجريد هدي من مدة سود يوم آيو دايت كو أي تهاي بقول إيوه تفضلاتن إيه سيديد بقول كيبا مركا سدحات إميسا قرام أو صوديوم آيو دايدا أيا درجين كرتا سيديتان قرام أو بياء مركا هيركول كو إيا هاي طبان ديكري سنتيجريد هدي من مدة صوديوم آيو دايت أي تهاي وقول إيو تدلاتن إيو سيديت عن فيلا يعينات فهمتين على مدى أواد مقاشين محالو فردي ياهي جوابتا ايه نسوغينا نور كنسو سكول ككل مس برامران سكندر سكول سواسا جوابتا داسكو دايوا هاي قدقة جوابتا ارتقا سوو كبحيي سواشي لويديي ماهن مت ساحة القلم هذيك في هذه السنة أنا محلل إحنا عايزين كل السعادة إسقاط على القلم نادرًا هذه أنا بعرف إسقاطه وحين أقول إن شاء الله أفر دلو أفرت لسجال جرام أفر دلو أفرت لسجال جرام وبندق يا صحيح قلم متى إتاي سؤال شاء لو ديجي إسقول ك كل مس أو كفايزات وعدي إسقول ك قلم بحيد عيسيتن إميسا قرام أو سوريام آيوليت أيا درجين كرا سيديتن قرام أو بياء مركا هيركول كويا هاي طوبان تكري سنتكريت هدي من مدة سوريام كو سيديام آيولين كويا هاي بقول تطباطني سيديت بقول كيبا جوابتا أي كبحيان ماهن جواب صحة جوابتا صحة ضعي هو بقول أفرتن يلابو لبيع أفر قرام أو سوريام آيوليت Okay, waxaan filayaa labada iskuul ba inay meel gaar ah ay ku calaamadeysan doonaan waa su'aasha ugu dambeysa hadda mid alqalam ayaa iska leh waxay u dhaceysaa sida tan imisa garaam degenaanta la muujiyo waxay ka mid tahay tartanka imisa garaam oo biyo ah ayaa loo baahan yahay si loo milo 160 garaam oo cusba ah oo aan la garanayn taasoo milmadeedu ay tahay 350 marka aan ku celinayaa imisa garaam oo biyo ah ayaa loo baahan yahay si loo milo 160 garaam oo cusbo aan la garanayna taasoo milmadeedu ay tahay 350 marka ugu dambeysa imisa garaam oo biyo ah ayaa loo baahan yahay si loo milo 161 garaam oo ah cusbo aan la garanayn taasi oo milmideedu tahay 350 waxaan filayaa inaad fahamteen Karaya, Karayo, Karayo, Karukadao,
martada kulkuriya wa kadise kalaya kadiso u kalaya wa kadise kalaya kadiso u kalaya kadiswa wax barashe garadkaaga kaasho kadiswa wax barashe garadkaaga kaasho ogogaal u kuru kara kalintii artada kulkuliya bismillaah magacaygu waa axmed usmaan umar una tartamayo iskuulka alqalam modern iskuul su-aasha jawaabta iyo dan iskuud waxaa loo baahan yahay 460 garaam haddaa mar labaad ku celiyo insha waxaa loo baahan yahay 460 garaam wa hagaag axmed oo u tartamaya alqalam jawaabta uu bixiyey guddiga ayaan u bandhigayaa su-aasha la weydiiyey iskuulka alqalam waxay ahayd mise garaam oo biyo ah ayaa loo baahan yahay si loo miro 461 garaam oo cusbo aan la garanayna taasoo midkeedu yahay 35% jawaabta iskuulka kulmis uu ka bixiyey su-aasha la weydiiyey jawaabtaasi waa mid sax ah waa 460 garaam su-aashaas la xiriirta dhinaca maadada kimistriga ayaa tartankan kulanka koowaad qaybta waxaynu wada sugnaaba waa natiijada waxaanse ku nasanaynaa qadar dhinaca dhextaalka wa hagaag daawadayaal dhegaystayaal halkaad nagala socotaan waa goobjoog tartankii ayaynu soo gaarnay gabagabadii waxaa keliya oo dhiman natiijada inay guddigu ay inoo soo gudbiyaan tartankanina waxuu ahaa mid aada iyo aada u xiisiya xamaasad badan oo u dhexeeyey dugsiyada kale ah kulmis iyo alqalam waxaana taabagelinta tartankan abaalmarino qaaliya ku bixinaysa jaamacadda SIU halka goobjoogna ay tabinayso waxaa markan codbahayaha kusoo dhaweynayaa ustaad axmed sheekh cali axmed saabir si uu noogu soo gudbiyo natiijadii kulankii derbiga ahaa ee u dhexeeyey dugsiyada kulmis iyo alqalam kulmis iyo alqalamba waa laba iskuul oo fac weyn oo magaalada naal looga yaqaano macnaheedu ma ahan haddii kulmis uu badiyeyne inuu kulmiska aqoon badan yahay alqalam ma ahan hadduu alqalam badiyeyne ma ahan alqalam inuu ka badan yahay kulmis labaduba way dadaaleen way hartameen garuna laba nin he garu laba nin kama wada qosliso nin unbaa qosli insha allahu tacaala aadaa loo dagaalay labadii iskuulba way dagaaleen akhlaaqda aadaabta iyo sida marxabada leh su-aalaha looga jawaabayay labadaba waa hambalyeynayaa sidoo kale maamuladii soo tababaray ee soo carbiyey ee aadaabtan iyo akhlaaqdan baranay sidoo kale waa u hambalyeynaynaa ee labadii iskuul ee kale ah kulmis iyo alqalam intaa kadib natiijadu waxay u dhacday sida tan su-aalaha waxaa lagu bilaabay iskuulka kulmis iskuul kasta waxaa la weydiiyey todoba su-aalo kala diini sugaan biology physics geography xisaab iyo maadada kimistriga ah oo maadadii ugu dambeysa haddii aan ka hormaro natiijada ay aruursadeen iskuulka kulmis waxaa la weydiiyey todoba su-aal waxay ka jawaabeen laba su-aalo kamid ah oo kala ahaa su-aashii diiniga aheed oo iyo sidoo kale su-aashii geografiga aheed saa iskuulka kulmis wuxuu ku aruursaday dhibca gaaraya 4 dhibcood halka iskuulka dhigiisa ah ee walaalkii ah ee la tartamayne waa asigana sidoo kale todoba su-aalo la weydiiyey oo kala diini sugaan biology physics geography iyo xisaab iyo chemistry iskuulka alqalam waxaa u suurta gashay inay ayagana sidoo kale ka jawaabaan su-aalihii la weydiiyey xaqa u lahaayeen 3 su-aal oo kamid a sidoo kale waxay heleen su-aal soo hareer martay walaalahood oo aheyd su-aashii sugaanta aheyd oy kaga jawaabeen hadraawi saa darteed alqalam waxay aruursadeen 6 su-aal 6 buundu oo su-aalihii ayagii ka jawaabeen iyo 2 buundu ka faa'iidaysteen wadarta
natiijada ay gaareen alqalam waa 8 dhibcood halka wadarta natiijada kul misna ay tahay 4 dhibcood waxaan rajaynayaa inuu dhacay tartan xor ah oo xalaala oo daah furan waxbana isku maaldahnaynin mar kale alqalam iyo kul misba waanu mahadcelinayaa sida wanaagsan ay tartanka uga soo qayb galeen waxaan leeyahay alqalam insha allahu tacaala waxaa idin sugaya wareeg kale oo kan ka sii dhib badan dadaal insha allahu tacaala kul misna kusoo dhawaada jaacadda caalamiga soomaaliya aad taariikhda waxay xusi doontaa tartankii wanaagga badnaa ee soo bandhigteen wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu